Hi, I'm Denise Juno. Waxa ku salaamaya Denise Juno oo ah sabratandaha dugsiyada dadweynaha ee Siyaalo. Sida aad wada ogtihiin dhowrkii bilood ee la soo dhaafay degmada dugsiyada dadweynaha waxay aad ugu mashquulsanayd qorsheynta dib u furista dhismayaasha dugsiyada xilliga dayrta ah. Waxaan sii dhaweyneynaa inaan soo dhaweyneynaa inaan si dhow ula shaqeyno waaxda caafimaadka dadweynaha King County, xafiiska caawinaada ee waxbarashada dadweynaha iyo xafiiska guddoomiyaha gobolka. Xogta sayniska iyo daraasaadka dhammaantood waxay hadda muujinayaan heerarka gudbinta COVID-19 ee King County si weyn ayuu u kordhayaa. Inkastoo aan rajaynayno in aan bilowno sanad dugsiyeedka waxbarashada qof ahaaneed, dhammaan ardayda waxay cadaatay in taasi aysan suurtagal ahayn. Waxaa cadaatay inaan taasi suurtagal ahayn. Adduunyada oo dhan, wadamada ku guulaystay sida ay guul leh dib ugu furaan dhismayaasha dugsiyada waxay sameeyeen sidaas iyaga oo hoos u dhacay heerka cudurka COVID-19. Ma jirto waddo lagu furayo hadalka iyada oo aan jirin halista gudbinta ee kordhay COVID-19 ku salaysan jihada hadda cudurka ku jira ee King County, iyadoo looga jawaabayo xogta iyo hagista caafimaadka. Waxaanu soo jeedin lahaa gobolka dugsiyada si loo wada qaabka barashada fog ilaa ay ka yaraanayso halista COVID-19 si aanu dib ugu bilowno waxbarashada shaqsi ahaaneed. Taasi waa himiladeena. Waxaanu ognahay in tilmaamaha shaqsiyeed ee dugsiyada lagu qaato waa mid ugu wanaagsan ee ardaydeena iyo macalimiinta. Go'aanka uma aanan qaadan si fudud markii aan sameeyey wadatashi dugsiyada degmooyinka kale iyo deriska ah. Waxaan fahamsannahay dhibaatada ay ku yeelan karto barashada fog in ay keento qoysas badan oo aan ognahay in ay tani adkaan doonto. Waxaan sidoo kale ognahay in aan ka wada shaqeyn karno sida ugu fiican xaaladahan oo aan uga caawino ardayda oo dhan guul. Aqoonyahanada ayaa diyaar u ah isla markaana hubinaya SPS waxbarashada fog oo ay u fiican tahay arday walba oo ku jiran qoysaska. Inkastoo qofkeen kastaba uu kula kulmay masiibada si kala duwan, way ina wada saameysay bayada iyo warbixinta joogtada ah iyo wixii isbedella ah uu aan wada xiriirnaa sida ugu dhaqsaha badan ee suurtagalka ah. Awooddeenna shaqsiyeed ayaa go'aamisay mustaqbalkeena wada jirka ah. Marka fadlan sii wad masaafada kala fogaanta bulshada oo raac tilmaamaha caafimaad dadweynaha. Xiro afka adiga oo kaliga ama ahaan deriskaaga, shaqaalaha kula shaqeeyo, saaxiibada iyo ruuxa aad jeceshahayba. Sida ugu dhaqsaha karnaa faafitaanka COVID-19 sida ugu dhaqsaha badan ee aan qof ahaan ugu noqon karno. Waxay inaga qaadataa dhammaanteen inaan ka qaybteena ka qabano. Waxaana iga go'an inaan kula socodsiiyo wixii aan qaban doono shirar Facebook Live-ka iyo town hall-ka bisha August oo uga hadli doono wixii akhbaaraad ah sidii dib loogu furi lahaa dugsiyada. Guddiga golaha dugsiyada wuxuu codayn doonaa qorshaha lagu taliyay bisha August 12-keeda wixii ku saabsan cusboonaysiinta joogtada ah. Fadlan booqo www.siyaaloschoolist.org. Mahadsanidiin.